السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله لينا قال يعني جعلنا نكسر دبابة جنال كين فرطونها بفهم القلب فرئي نيسا في مرق أورا سهدو يا جنال كعدابنا سبسكرايب نوصار كان بلال كفرصة في ذو ولا أركتد وقبل دينا وبلاشينا وساحب دينا عكبرتين وناقة يحشم دي وحول بقى أصحاب تقال قان جعل أرض وانيحي سي دور مر وانيحي سي آدي آد ما الماء واسك مشغولي قورو حاسي فيلك ساكو مشغولي وانا كحما هاي في ذويا البضن وادي أرسل ونيسو لكن محيز محيو إي تري ساي جا قورو يأفاران كمشغولي مركا ولا البضن في ذويا الإسو قرين هرتا أو كومنتي كومنتيغاس نو وي بدنايين كومنتياس هادال اسكو دراان هل هل سؤال لك سو بحثا كل غودا ان ان كبدا جواب ما جعلي دد قارا waxay ugu dhahayn abaayo xijaab ku oo xijaabkan kugu ogeene xijaabka halkaas ka sii wad horta xijaabka alle subhanahu wa ta'ala ayaa nafaray kalaamullahna waaye waana aayad xijaabku waxa adiga ani maanta igu dhirigelinays mis waxa adiga ani igu dhahaysid sameey ha joojinin maahin oo wax aan ilaa rabo oo aniga isaaran waajib igu ee waaye marka dadaw waxa ii soo qoraayaan hada iyo maxay eedeeti maanta xijaabka saan wada taabirin maxaa dhici doona amal kida kida waxa seetay biru wixii dhacay horta allah waalam taad kala qofka walaalka ay biru wixii dhacay xumaan looma aadiyo biru maxaa dhici doona xumaan looma dhaho taad kalena hada ani ma umaleynaa ina meel ka qabnaay video gaasiti laakiin adiga laga yaaba status isho istinimina comment kaas u soo qortay real ka aheen laano real hadda ka tahay ani insta waxa isticmaala instagram ka facebook e page aya leeyahay ila soo hadli kartay fortun abayo waxaan kugu baran xijaab maxaa way waydi kartay waana wada hadli karna waana ka qancin kari laakiin hadda igu dhahay comment dhaxdiisa xijaab aan kugu uga saama keentay ikida kida waxay micna ama tusaale u tahay wal iska hadla iska hadal iyo waxa la qoraa iska qor inay ka tahay maanta aniga waxaan sameynayna qof weyn ayaa ahay maanta wixii aan ku dhaqaaqayna alle subhanahu wa ta'ala ayaa aniga ila xisaabtama qof ila xisaabtama samalahan waana hadda la dhahone way fiicanta in la suwaanayo walaalka awaanisid ma diidani laakin maanta ani ma umaleynayo in aan qaabanay because da qaabanahay buha ani ma umaleynayo in aan bareer qaabanaasho aheer kas ku kacaayo laakin adiga ahaan ina meshis ilo soo xiriirta ayaa fiicneed ayaana ka wanaagsaneed wanaaga dhankiisa dii la fiiriyo okay wiil kala wuxuu ii soo qoray maalmahan makeup ayaa baratay qof yahay see camal camal birina maxaa kusoo xigi doona maanta da lipstick ma soo marsanay lowla a soo marsan laa indhakuulna soo indhahana soo marsan laa waxay dhihi leedeen fortun makeup aa baratay hadda sideedan kusoo duway wax ii marsan ma lahan dadka qaar waxay aaminsan inaa makeup marsado makeup waa marsanaya insha allah weliba goor dhow islii haddaa laga qaada bandooga makeup aana soo marsanaa laba video laba qof ayaana aadi doonaa makeup qofka koowaadna waa ismahan beauty saloonkeeda ayaa tagaya waana soo marsanaya makeup sida ku awa arki doontii insha allah marka labaadna abaayo najmo ayaa waxaa rabaa niju makeup in aan aniga channelkeeda makeup ee iga marisa iga cusunto insha allah xiliyahaas marka la gaarno waa nila soo socodsiinaya waana nila wadaagaya insha allah videoyadaasi qofkaasna wuxuu dhamaanta makeup baratay iyo tarxada ay saarnayd halahan iska sibiray sibirkaasna waxaan soo dhigay youtube ke status kisa halahan ahaa bis meel kale meegay muuqanin snapchat waan isku sibiray snapchat kan makeup ku yela hubsiina hal baala siistaa hala dhahay maanta da makeup bartan lacagtida ku marsada abuu macaan lacag adi aad leedahay mise aabaha leeyahay ma ku marsanin midda surta dhabde jid kala jiif su'aashaas midda labaadna hadda makeup marsad gabar aa u ahay makeupka gabdhaha way isqurxiyaan wayna marsadaan makeup adaada qaladka aan iska aaminsanta adiga kuu taala liannu aan xaaskaadana miyi walaashaadana miyihi waxa aniga makeup iga waani sidaaba qalad familigeyga mise dadkeyga mise uu ninkeyga uu iga waanin karaa laakiin adiga wejigee iga waaninay makeup ii sheeg wejigee weji oo wejigee ha ii sheeg wejiga ayay dhihi kartid makeup waa maanta baratay birina maxaa samayn doontaa wejigee waa alxamdulillah horta anigu isku qanacsanaa hadaa makeup marsada iyo hadaa marsanin leanno ma xiiseeyey waxyaala qaarkooda ee dadka xiiseeya dadba dabeecaday leeyihiin heblaayaa samays u samey inaa u sameeye laga yaabaa haddana makeupka ma marsan leen laakiin waa codsi iigi imaaday dad badan oo inaa makeupka saan ku ahay iyo aniga xiise miiga ahaan laakiin waxaan rabaa in aan prowe dadkii dhahay makeup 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 waa marsataa furtu makeup makeup inaad tuso halta xisiyaha sabax tuluus ku qabaa suga inaga in aad tuso inaa makeup marsanin
يعني مركا ميكب كمرسنا اي مركا كالفرقية نو رحيو دادك قار مفانسنو انا قررت نل او حا اسكوشي دا ميكب ميكب و اك اسكوشي دا ها اسكوشي دا بلا ميكب لان داي اركتي و نل نل لان داي اركتي و اردي سين كباك تقيسين لك الحمد لله ساعة بواكو فرح سنة هاي ما شاء الله هالكان تحسمي جوغو اساديك له حصلون قبها وين تحسي جوغو وكربا لدهاي مركز حاوي برمامش كيغا مس هذل كيغا انت سكليم كوكوبنين هذا لك لنا وجرين ايان محليس ويدي شمس انت كبحذي شمس انت عادي قبدا عورتو يد عاب عمل شمس ويجوغتا دادا امالينا والعالنا هاني دادا امالينا صاحبنا هاني دادا امالينا ان ان قبر او ان شو عام بحيو ربطو امالينا لكن انت سأماهن شمس ولا شيء معانا عدشو ايقوين الله ونحرستي ما هن قفا سوا عام بحينا ما اهن قف او صاحب اهن ما اهن ميلي والد اسكو اهن اني هي حكايا رادو لكن والد سديس الهي اسمي انا قو ير الهي وحو ايقا ديق الدرجة والدين اسيا الحمد لله تاسن وحان لله هو يدي ايادو ير ايو اولا اسكو نقطي انا قو نساسا اكو نقطي مركا ما شاء الله شمسو وقبرها برو اهي ارتدتك كبرتا اكو قلدو منا تيدا اللا بادتك ده هاي مسكو دعلينا واحد اعتان الله هاي مجرو سبحان الله Somali xumaan iska jecshahay Allahumma najina xumaanta gabdha badan oo wanaag luuq igu soo weediyeen waan u sheegay wanaag igu soo weediyeen waan ku mahadsantiin gabdhaha Instagramka igu soo weediyay sida xishmada iyo quruxda iyo wanaag iyo xisada ku jirto aanigan ugu jawaabay mid la xadna waxay ahayd video challenge aan soo geliyay codkeedo dabcan qofkaas gartay qofkaas inuu niyo inuu naag aan adoono ma sheegi karey videoga cameraman waxa ka ahayd shamso oo qaladaad ka saxiisay already nu way codkeeda nugu ku jiray kaamirada asagoo og oo na codka maqlay shamsi inay tahay na fahmay intaas oo sana ma soo sheegay in shamsi miya ma dhahaynin ayuu wuxuu bilaabay inuu comment qofka soo qoro oo dhaho shamsa a way fartuun shamsi ma tahriibtay misa corona ku dhacay subhanallah laba arin ugu xun ayuu ku tilmaamay tahriibna waa sanadkan salinka laga duceysto corona waa corona laga duceysto allahumma najina la dhaho qofkaasna kaftanay ka taa dabcan xumaan kama ahan laakiin commentkaas kaliya ma aheen anaga rabnay in aan hadal badan ka hadalno maanta shamso waatana way joogtaa meega dheero garabkeega ayaana fujigaan haduu egyay adigaan ku farax hadoo ekeene ku qanacsano shamso maxay soo asxaabta hawrirtay fortuna hub family waxaan dhahaya shamis waatan ani hawrirtay macaan mistagaalin man istagaali doono ilaahay kama galna bis waan kala yara dheeraanay xaafad kala gabad abaayeen diganta isli ku yaalay jirto anaga family ga iska badan walaal kale wareegsana Nairobi marba xaafad ay iska aadna soo markaa waxa dhacday dhonhom anoo ka tago isli aada ayaa waxaan ugu dhacay qabti ahayd corona virus arada dhan waa kala xirneeyay ilaa abtina way xirantaa laakiin aniga ayaa hadda don home imaado soo waxaan ku imaaday mooto xitaa taxi ma shaqeynayo wadooyinka dhan way xiran yihiin marka asxaabi aniga ma arad youtube kaada waa wadatay sliin waa degneed marxaladaha commentiyada anaga sida noo wareeriyay adiga lagu wareeriyay wallahi asxaab badan waxay dhayn ah habarta milyoon iyo habarta fortune habi sabto ah waxay dhayn video yashiina la dhacnay een musalsal isku soo sameeyay commentigaas live aad u sin kara dad badan ayaa isku soo dhayn marka saidinka idin jecish noo jecishiin anagana waa idin jecelna dad baa micnaha qaar kood waxay ugu fikirayaan hawre xumaan haa dadka qaarna micnihi wanaagay rabaan oo waxay rabaan in isu keen arkaan mujaajilisteena wixii ka helay marka dadka labadaas nooc waayay horta internet jecel waa jecel nahay internet naceebna anaga jecel waaska intaas laakiin waxa idin dhahay wax xumaan la dhahay in isan jirin laakiin dan ayaan kala geyso waa iska taqaanin had saddexdan bil la soo dhaafay maxamagaalada ka jira wadamada dhan adduunka dhan dhibaato badan ka jirto Nairobi xitaa adoo isli joogo aw xalagay ah suuq ina tagti ala soo adeegan karin ina don home iyo sleep waxay isku jiraan rubi saac loo kala soconaaya ha taxi kala saarna 15 daqiiqo soo maaha ha loo kala soconaaya haduu jam jirin ha haduu jam jirin 15 daqiiqo loo kala soconaaya marka iska badaayo adoo isli joogaa suuqa laga xaarantimay marka alxamdulillaah hada ayaamahan dambalaanka uu sii yaraanaya hadana taariikh sigis waxa la rajaynayaa carado dhan in la wada furfuro meesha rabtina aadno qofkii duulimaad rabo qofkii Nairobi dhexdiis meesha uu ka aadi karo marka asxaabi waxay dhahayaan inta wanaag jecel waa jecel mahay xumaan lahayn ma jiro xumaan ma soo kala maqnay inta xumaan iyo waxa dadku uga faa'iideysanayaan waxa tahriibta lagu dhaa corona ma ku dhacay dhamaa ka dhilay dibta iskoolo
اوكي ويلكاس حالها هاي هورت تهريب الهك من قلبها وتهريبه إله أنا جاهي. إله أنا جاهي. يبقى باهي يعني دتك قارح وتهريبان هبلايا يورب ترتسكال. هرت أنا يورب هدا أكتر يهديك اللي هو حيسو يقوم مش قفل مش وجوكو قناع سين. أنا جني ربي أجوكا أنا ربي أكو قناع سين. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. سو مال هدا جوك سو مال أكو قناع سين. الحمد لله. سو مال بقى أجوك إنه لش هبي. يورب أنا عليه عف ما عف ما مالو البجوك تدك عافمات قبتي مالو بهدا عافمات إلها كسي ولحي الحال قبتينا وحابد وقشت أو مستقبلك وعيارتيد خالد واي أصحاب تاني جعلنا هناي حاني لينا مروا مانتا وفكرنا جوغا لنعوانا وفكرة